شارنا ضدنا مالين وحنا ما يدلين دمبنا كما يقلين ولي بشار وحي سيدا يرتهاي يدو وقبرد عن ولقر على الصومالية قادم حتى هدي الأوران لها بشار يين هور مركة دلكات كحن طيب بشار ولقر على الصومالية قادم ما مركي هور بسيد لوح راي بابا خلط هاي با ويو موار نوم صوتشرين المحكمة اللي مكينين سيدي مركي هور لوقب طيب أيها بهور تخلطناي أوكي واي بدأ عضي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودي السود وهذا ملك صديق الله سعطان واني جوا إجلن صالح شركة شراء إذا ما انتهلكم خو قبنا يروح كجها للدونا ولا شيء استحفيد بشارع علي باندي وشن يطبن كيمي السنة كان لغو حري مجال ده هرجيس إلى هذا نقحرن بشارع علي باندي واد أكتين وصحفية صومالية ووريه مذا حبنان وهو صومالية هذنا هاي ستة دلشة دا UK دلكن بريتن garahan intaas oo dhan marka laga soo tago bishaara aniga waa walaashay waa saaxiibaday waa gabadhayna walaalaysay mar kalena mihnada saxaafadu waana gabad wariye ah waana hooyo Soomaaliyeed en 15kii May ayaa halkan lagu xiray ee waxay xirantahay 3 bilood iyo 10 habeen oo u dhiganta 100 habeen 100 habeen ayay ku jirtaa jeelka magaalada Hargeysa hore uga ma soo hadlin aan anigu sugeeyay ama la socday xaaladu halkay marayeen dadaal fara badan oo la sameeyay sidii loo soo deyn lahaa iyo marka ay bishaar xurriyadda dib ugu heli lahayd haday noqoto dhanka family-ga haday noqoto dhanka qaar kamida madaxda haday noqoto bahda saxaafada iyo haday noqoto cid kastaba oo ay khusayso arintaasi xaaladda bishaar ka xumaatay dadaal badan oo la sameeyayna way gool dareysteen ilaa haddii la masuudeen xabsiga ay ku jirtaa wax cadaaladna ma yeelin en bishaaro wa markii 8aad hadda oo rumaan loo jiray xabsiga lagu sii hayo oo ay xabsiga iskaga jirto cadaalad ma yeelin dambi lama sheegin ay inanta lagu soo cadeeyay en wax lagu haysto lama sheegin bishaar cadaalad bay u baahan tahay in laga aamusan maaha inti bloosi eegana maaha qof kasto ay qoseyso arinta bishaarna waxa leeyahay ma ina qayb la hadli ka geysata sida bishaara u hel lahayd markale xurriyadeedii wuxuu xushmeeyay dhaqan Soomaaliyeed maaha in ina lagu degdego qofku dambi waa gali karaa oo de wixii dambiya iyo qofka duu dambi galay dambiga iyo xiritaanku waxay leeyihiin qaab loo maray leeyihiin waa qofka hadii dambi lagu helo waa in waar loo soo jaraa waa in maxkamada looga yara waa in maxkamada taga kadibna waa in la xiro laakiin qabqab iyo digdig iyo hirrig baa lagu xiraya aqli iyo waxa markii horeba sidii loo xiray baaba khalad ahayd ba waayo maar loo ma soo jarin maxkamada lama keenin sidii markii hore loo qabtay ayaaba horta khaldanayd okay waa ba dhacday oo xabsigii bay inantii lamana xukumin dambi ay leedahayna lama sheegin haddii aynu deeq raadino inaga laftirkeenu kaliya bishaar wax la oran karaa waxa bishaar lagu haysta de Soomaaliya waan la wada leeyahay ayaa bishaar loo haystaa kelmadaasan hadii aan barney shirkad wax ku soo ururtay bishaar wax ku soo afgooday oo ku soo ururtay dambiga loo haystaa Soomaaliland la wada leeyahay wax kale oo inanta loo haysto iyo wax kale oo inantaasi sameysay wallahi ma u jirin marka dambi qof kale galay oo dambi wariyad dalka ka maqan dambi uu galay ayaa lagu haystaa rahan camal wax macquula maaha dhanka caafimaadkana loo yirkeedo sidii noo sheegay wuxuu yidhi hafta hayso oo sometimes baaba naqas ku dhiga ala kulli xaal bishaaro waxay u baahan tahay cadaalad bay u baahan tahay saxaafaddu sideedaba wax weeye waa laba nooc weeye saxaafaddu qofku matii madax banaanayay noqoy wariye madax banaan mise noqoy wariye ka tirsan TV oo meel ka shaqo galo iyo meel ka hawlgalo haduu qofku yahay shaqeeyaan wariye meel ka hawlgalo TV iyo warbaahin diiwaanka shaqo hawlgalo wuxuu ku qasban yahay inuu policy-gaas la socdo iyo policy-gaas saxaafadda ee halka TV-ga uu ka shaqeynayo waa in policy-giisa xataa lama ogolayn inuu wax kale soo post gareeyo ka baxsan haduu madax banaan yahayna dawaaba indhihiyo wax allaale iyo qofkii khaldan iyo kii saxsan iyo kii wax khalday iyo kii wax eegay iyo kii la eegay intaba uu soo gudbinayaa dabcan bishaarna dadna ma layn waxna may dilin dembina kamay gelin weli bishaar waxay sii dheertahay iyadu waa gabadha aan weligeed calan Soomaaliyeed qaadan
حتى هدي له أورال هاي بشاروي هرمار كدل كات كحن طيب بشار ولقد على الصوماليات ما قادر بشاروي على الصوماليات بالقاطع على الصوماليات ما نكوح حدني ولقد قعنت هذا يكر كذا طن ما يساعي صحفيات بهيت سمال لان وحا كدعا اي سمال لان برغرامة دي يهوليه دي يورر كيدا بس امبيكو اكيد وحاكو باقيا ان بشارة سيدا اوغو دخصها بضان اي عدالة هشو وهو يو سوماليين هو يدا سوماليين حارق واكا حاران سنتهاي واشرفتي امدا واشرفتي يو انديه امدين واصحفيات يان لعنادين او لوريتيني قبادا صحفيات ده هالسيدايو دنبي آني قلين وآني الشقة كلهين وصحفيين دلك كم قني أي قلينا هدايب قلين إيجا هلا قلي حسابتو لكن بشارو إنانا هو يصو مالي هذا يان تكذا لك سارين يان رهن لو قبصنا لورن بشارو يدا وحان لا عافي قار مقنبا دنبي قودي آن كوهي سنا نووي معقول ما تاس